haddii aan suuli jirin oo maartay nadaafada iyo caafimaadka aan la tacaalin marka cudurro far badan baa dhici lahaa cudur baa ka dhalanaya dadna dadku de marka way xanuunsan lahaayeen dhalinyarada iskuulka aadaysa ma aadeen gabdhaha iskuulka aadaya nambarka aadaya ma aadeen marka runtii muhiimadda ay leedahay dabcan waxa weeye sharafti iyo cisadiina iyo diinteenina runtii de muhiimaddaasay siisay marka musquushu waa nabadgelyo siiba jandarka marka gabdhaha laga hadlayo nabadgelyo waxay u tahay musquushu hadday accesski availability iyo accessibility labadayba availability de waynu jiro oo musquushu suuliga waynu jiraa access waynu iyo qofku waynu gaadhaya dhaqankeenni gabadhu markay meel fog u xaajo aado oo xaajo gudasho sabaxta waa soo xaajo gudanaya qofkaasi laakiin ninkii macalinka noo haya kamaal kaar ee CLTS ka sameeyey wuxuu odhan jiray kamaal xaar baanu bixin xaar buu odhanaya xaar marka in laga xishoodo oo afka laga dhowrana ana ma ahayn dabcan muhiimadda ay leedahay marka loo bayaaninayay oo afka loogu cadeynayay oo loo sheegayay marka musqusha waxay noo tahay wax oo qiimo weyn ka soo bilaaw gurigaaga guri haddaad dhisanayso musqul la'aan ma dhisaysid guriga laazim waa inuu musqul yeeshaa ama ha ahaato bid latrin ama western latrin ha ahaato hadda qofka tabartiisa intay la-eg tahay qofka laazim waa inuu musqul dhistaa ilaan musqusha qofka bini aadanka isagaa ku asturan adigii waad ku asturan tahay markii aad xaajadaada ka gudanaysid waad ku asturan tahay oo musqushii musqul la'aan waa nolol la'aan maanta for example haddii maanta adigoo hadda meesha hotelkan aan taagannahay haddii xaajo ay ku qabato waxaad miyaysanaysaa musqul musqushii aad raadinaysaa haddii aad musqul weysid oo hotelkan aad musqul ka weysid runtii dhibaato weynaad la kulmaysaa walaalayaalo dadkan inta aad taqaanaan intayna aqoonba annagaa umaqan cid kale umaqan ma jirto wixii annaga ilaahay na tusay oo aan baranay oo aan aragnay ayaa waxay tahay hantida ay haystaan maanta haddii aa maskaxdeenna iyo hawsheenna iyo waxeenaba aan inta la fadhiisano inta ma dhaafayso laakiin haddii ayaga u geyn wax badan ay u tari doontaa insha allah micnaha ma ahan sababta loo xusaayo maxay tahay oo intaan qof isulasoo keeno adduunyada dhan ay xusayso maxay tahay waa in dadka wax la bedelaa waa in dadka wax la tusaa waxay u baahan yihiin waa in dadkay fahmaan muhiimadda ay leedahay musqusha just musqul haddaad dhahdo wax very simple wax weyn maahan laakiin faa'iideeda haddii la fiiriyo oo la dhuuxo oo dib loo fiiriyo waa wax aad u ballaaran waayo waa nolosheenna waa caafimaadkeenna waa sharafteenna waa shaatigeena waa ka hortaga cudurradeena wax badan inoo tartaa inaa helno marka musqul dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran oo leh muxuu ahay protectionkeeda oo leh biyaheeda oo leh nadaafadeeda oo muxuu ahay leh gacmo dhaqeeda waxayna tuse waxaa heli doonaa insha allahu tacaala bulsho diyaarsan muxuu ahay caafimaad qabta iskuulaadkooda ay shaqeeyaan xarumaha caafimaadka ee dadka taga ay yaraan doonaan because this waa prevention mar walba wuxuu ka fiican yahay ka dabtag askartaa waxay isticmaashaa ka hortag in ka dabtag falka markuu dhacaya ka hor tusaala ninaa wax xaday halkaas dhacdo waa dhacay soomaan askaraa la robot garey o ninaa tuuga in timaado waa laga dabtag waa lasoo qabtay daa iska dabtag waay falka inuu dhacay kabacdi aa la doona laakiin waxaa jirtaba yaa wax la xadin ka hortag tusaalaan kamerenka waa guryaha ku dhegan wadooyin ku dhegan shaqo kalema qabtaan waxay noo fudayaan ka hortagga waxaan in la qaban doono ayay ogyihiin haddiiba lasoo arko musqulna dhisano ka hortag waay ku soo dhowow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha lifeka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tiifiyada soomaalida dhammaantood.
كسو دكسو دو قاقو او داو بلا انترنت ركومو بل اما انكا بدن او هل اديجي دينا عاون افري لباتن ساع تدو بدا مالن اه دكسو موقال كاات كهشد هجري كو داو دمان افلانتا اي عيارها واحد كو داوان كرتا لابتوب كاقا موبيل كاقا ايو ولي باديقو كو حريرسن كرت تيفي كاقا حدبا هموغان قنعيها بلشدا او بو قبل استوركا كونا قر قنعيه قنعيه أنا جواي قنعيي، أدي جونا مكو قنعيي.